kulan ay maanta odayaal iyo wax garad ku qabteen degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay ku cambaareen warqadii ka soo baxday xeer ilaalinta Puntland taas oo looga dalbaday gudoonka baarlamaanka in xasaanada laga qaado xildhibaan Cawl Xasan Daad oo ka mid ah golaha wakiiladaasi gal dacwada loogu soo ogo odayaasha iyo wax garadka ayaa xeer ilaalinta Puntland ku eedeeyay inay ka shaqeynayso ku tuumasho sharci iyo iska horkeen bulsho waa sida ay hadalka u dhigeen hadalkii xeer ilaalinta uu soo jeediyay oo ku eedeenayay xildhibaanka Cawl Xasan Daad waxaan qaba hadalkaas hadal eedeyntaas xeer ilaalihii soo jeediyay inuusan ka fiirsan oo dulmi ka fayeeyey cadaaladda ka dheeryahay waxaan leenahay hadalkaas dib uu keeni karaa xeer ilaalihii soo jeediyay oo uu ku eedeeyay xildhibaanka dadku kala geyn karaa dadku isku diri karaa waxaan sheegaynaa Cawl waa xildhibaan wuxuu matalaa bulshada wuxuu u dhexeeyaa xukuumadda iyo bulshada reer Puntland xaq buu u leeyahay madaxweynihiisa cid kasta wax kasta inuu kula xisaabtamo madaxweynaha waa la doortay annana waa dooranay waa nin mashruucyo badan keenay haddii ilaahay ku rooyahay waxa uu wada qanaaca leedahay laakiin wixii la su'aalo waxay u taalaa hadday sharci darro ka timaado iyo hadday qodob leedahay iyo golaha baarlamaanka shucuurtiisa guddoomiyaha guddoomiye ku xigeenka golahooda shuurada ayay u taalaa wixii halkaas ka baasama iyo wixii sax su'aaluhu su'aalay madaxweynaha oo meesha ka su'aalay uu su'aali karaa isaga doortay madaxweynuhu isagoo aan madaxweyne ahayn ayaa xildhibaanku doortay ninka hadlay waa xeer ilaaliyaha xeer ilaaliyaha waa hadlay hebelka xareed anigu magaciisa ma aqaane hebel xareed waxaanu ku leenahay gaabso ku xisaabta taladana ku dar daad wax qastid aday ku imaanaysaa waana lagu qasayaa beenna maaha waa xildhibaanadii soo doortay madaxweynaha waa isa su'aali karaan madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanadu wax waa isa su'aali karaan su'aashii say ahayd waa laga kaxeeyo waa la buunbuuniyey waxaa buunbuuniyey marka koowaad dadweynaha ku nool odayaal ama ha noqdeen ama ha noqdo guddoomiye gobol ama ha noqdeen dadweyne kale ama rag siyaasiin sheeganaya ha noqdeen dadweynaha magaalo madaxda garoowa ku nool baa buunbuuniyey su'aashaas oo si ayna ahayn u hadlay oo magaalo madaxdii garoowe anigu garoowaan ku dhashay agtiisa meela ilaa yoomal haadana waa joogay markii Puntland la dhisayayna waa joogay garoowe waxayba yiraahdeen annagaas kale ma haboona garoowe in la yiraahdo qoys inuu yiraahdo annagaa leh magaalo madaxdii Puntland u dhaxaysayna ay tahay ma haboona waxaan leeyahay abalojeesa ka bixiyeen nimanka saa u hadlay arrintaa inay fasasto oo meeshay hadda marayso ay gaarto waxaan qabaa raggaasa fasasiyey aadan xasan aadan r tv ga caalamiga ah universal degmada Puntland.